حسك سند قوردي لبي الحدنا دي كسو وريكتي مركي سومال لان حرية دي دكا قادتي مستعمرة دي انكريسكا اياه بينكي حاليها لغو قبتي مقالة بورما اي حرم تقبل كاوضل مناسبة داني او اي كقيب قادنيين قيبا كل دواني بلشدا او اي كمديهين تقيت هدا لان يرادا اقو يهنا دا هوينكا اي قيبا كل دوان اي اررادا بلشدا رايدكا اياه وحال كاس لغو صوبان ديكي رادك تاريخي دي عيلا دا هاي حلقي محمية دي انكريسكا يدونا قار كمد اح وضي دقم meedka gobolka awdal oo qaarkood ay u joogeen habeenkii 26ka June ay halkaas kaga sheekeyeen taariikhda iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliland munaasabadan ayaa intii ay socotay waxa lagu soo bandhigay hadallada dhaxalgalka ah ee ay u isticmaali jireen dadka Soomaaliyeed xilligii maxmiyadii Ingiriiska iyadoo laga sheekeyay halganka iyo dadaalkii loo soo galay sidii xurriyadda ay Soomaaliland uga heli lahayd maxmiyadii dalka Britain waxana halkaas ka hadlay maayirka magaalada Poor محمد أحمد ورسام محمد برده كسكو هم باليضا مناسبة الليحية لباتنكا جون وحاو شاقي إن هرماركا هالكني كجرا ويمد ديكوبية صدن كيسان يوجودن بيهي هرماركا مغضو وحادكا قران إيسا إن لبيا تومنكي هبين نمو أي نمان تكو حفل دين إنه تلنو عاسا إن الجبل كوية لان شام عدد تومنكا بدن إن هرماركا سيويمد ديكوبية صدن كاسانو ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka awdal maxamed axmed xaalin timbaro isagoo ugu hambaliyeeyay munaasabada habeenkii xalay ahayd loo fadhiyay sidoo kalena bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo calanka soomaaliland caawa odayaashii aga ka hadlay asxaabtii 26ka June 6kii bay ahay annaguna waxaan bay taabiciintii ka dambaysay waxa ku qoran tooxiiska la ilaaha illallah waxa laga yaabaa intaad lursho lursho inaan iska tuuro dambi baa inoogu suman qofka calanka ay raaysto ilaali baan kulayo tooxiid ka dartii uu ilaali Ibrahim Saxufi Bulsha TV Burama.